saddex masaajid ku taal sidar masaajidka 6th street iyo sidar ku yaala kan ugu soo sokeeya kan ugu soo sokeeya iyo 5 ku wuxuu ahaa maaqaar masaajidka wuxuu ku yaalaa sidar dhankan iskuulka maarta sidar iyo 6 midna wuxuu ku yaalaa community meesha agtiisa Brian muxuu ahaa Brian call centerka agtiisa mid baa ku yaalaa midna wuxuu ku yaalaa geeskan kale marka la aado maarta Washington inta la gaaro iskuulka kasoo sokeeya haddaad taqaanin masaajidkaas waxa iskale kuwa xer baa iskale digirtiyaa muxuu ahaa cambulada iska cunaya laakiin masaajidka kasoo sokeeya oo ninka shiqaalka maxaa ahayd uu ka yahay muxuu ahaa imaamka isaga oonaya ayaa waxaa jooga caagan uu 2000 waxaan u maleynayaa 4kii xilligii soonka ahayd kaasi waxaa la yidhi lacag baa xaddaa hadda waa imaam wishad buu ka shaqeeyaa wallahi rabbi kuu sheegay wuxuu leedaa ohio masaajid kuwa mareexaana lacag badan ay ka aruugiyeen oo ay dhiseen hadda ohio waa taqaanaa soomaa ohio muxuu ahaa columbus duu aaday lacagtiisu ku dhoofay waa soo noqday waa baxay taxisu aaday waa soo noqday kuwa carab lacag ka bixiyay markaasi waxaa la yidhi lacagta aana ka aruurno baad ku dhooftaa bawe lacagtii baad ku dhooftaa tug baa ta ilin baa ka taman ninki wuxuu yidhi warhooyadii istakfur yuusuf maxay intaas muuse dheena muusan xayeen wuxuu yidhi ilaahay ka cabsada anigu ma dhoofin maxaa dhilaa ma dhoofin hadhayna wuxuu yidhi lacagta aan ku baxay lacagta masaajidka laga aruuriyey maa lacagta aniga aan ku dhoofay lacagta masaajidka laga aruuriyey walaalayaalow maa iga daaya tuuga aydu sheegaysaan iga daaya maxaa ahayd maxaa ahayd mujrimka iyo gaalka aad igu sheegaysaan masaajidkan lacagta laga aruuriyo anigu shilankama taabto caruurtiina wax idiin baraa ayakii wax baraaya caruurtoodii wax baraaya hadda sametime waxay ku leeyihin waxaa weeye tuug wey dadkaasaa naga dhashay oo soomaali kula sheeganaya caagiro bal fiiri imaam waxna aan xadin lacagtii caruurtiisa iyo hooyadiisa iyo wixii la dhashay u diri lahaa intuu ku dhoofay masaajidyo kale kusoo muxuu ahaa beerdareeye baa waxaa leeyahay lacag baa naga xad wallaahi kaftaniga maaha oo bilahi waa tagnaa xaagir maalintaas ilka ay qabtay qori haddaan isan lahaa waxaan dhigi lahaa kuwa maartay oo wax kaa sheegay in ayro baas baan madaxa ka marin lahaa wallahi rabbi ku sheegay baas baas dalay baan madaxa ka marin lahaa wallaahi oo bilahi oo dilla haddaan qori ku haysto meesha marka dadkaasaa naga dhashay wadaadkii ma deynayaan soomaaliya muxuu ahaa faraha kala bixi mahayaan esl english mu soo baranahayaa kenya laga keenay otanga laga keenay 1999 ama 2002 laba xunoo ingiriis buu bartay community buu kaaga shaqaynayaa soomaali buu matalayaa wuxuu iska kaa dhigayaa inuu asagu soomaaliya muxuu ahaa uu ka wadanisan yahay war waa tuug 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 dhalay wey cidayiina waa shiqana wallaahi habarkiir maaha ogaadeen maaha murusada maaha abgaal maaha gaal jecel maaha mareexaan maaha way shiqanan cidda ay yihiin doofaar doofaar dhashay wey digilin mirafrana maaha marka waxaas qashinka qashinku dhalay waa in laga qabtaa soomaaliya way shiqanan hadda way shiqanan ciid ciidu dhashay marka salaamu calaykum waa idiin soo noqonaya.